صدقي بشي سديدات 2020 وحان هلك كي إعلامي إن أنا قد بني ورقة دعوة ده أو قدومي أحس بعبد الرحمن عبد الله أو قري ورقري هيدها دولة أمن جي كلدون دعوة ده سوى هاد هنشبعد لو سوى هنشبعد أفياك أحس بيها بعد دون كذي يو إن هيد دولة هيدها ما كوي وحكة سوق بتاعه waxaan ugu jiraa hay'adaha kala duwan ee u qaabilsan amniga qaranka wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska bara saabka xeer ilaalinta xafiiska CID-da talsiga guud ee ciidanka booliska waxa ka soo wareegtay muddo 3 bilood maanta wax yar diban wax la la yaabo runtii ah waxaan waxa u gudbinaynaa waxa ahayd in aan marno sifihi sharci ee qof qofka cabanaya ama xisbi cid ka cabanaya uga dacwo laha dacwadaas waxa ay dhaafayka ay loo soo hanjabay waxa lagu soo hanjabay dil inuu niraahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa markaan CID da geenay way naga qabteen waxaan anaga baa doonayna saddexda bilood inta u dhaxaysa gudahood waxaan kala shaqeynaysay dhidu say ninka soo qaban lahayd marba heer bay maraysay intii horeysay waxaan ku dadaalay sidii ninka loo qabsan lahaa dadday ninka la aqoonsaday maanta ninka la aqoonsaday ee sawirkiisii la helay ay noo soo gudbiyeen iyaga CID-du aan isla aragnay iyo halku degan yahay goobta waxa bilaabatay dib u gurasho waxay dib u gurashada ku bilaabatay goobta uu degan yahay cid aan noqday waxa wax la la yaabaa goorma ayay noqotay ay ka bilaabatay Soomaaliland maraxaanimadii taliska siyaad barre lagu yeedan jiray ee loo jeedin kaasoo maraxaano badi salaama garo goormay noqotay in magaalada Hargeysa ay gaangis intay ka dhex bilaabanto ay rag mas'uuliyiin xisbiya oo xisbi qaran intay dil ugu hanjabaan marka la aqoonsaday la soo qaban kari waayo waa sumcadda ra Soomaaliland maanta ku gadaaman waxa nasiib darha oo aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ay tahay booliskeena ama hay'adaheena amnigu waxaan ognahay inay ku filan yihiin sirdoon ahaan iyo sugitaanka amnigeena oo dhan xataa daliil ku ah inay yaro ka soo heystay xabar iska daa erbood oo dhul soo maray ayaa tuulo kastoo istaaga lagu qabanaya ciidanka og ama sukuuratigeena og ama ina keer xamar ka imanaya soo heesay ama mare buluuga xidhan ee gidaarku taagan yahay ku qabanaya ma waxaan oran karnaa waxay qaban kari waayeen inaka hudheel guleed dabadiisa degan ee la garanayo ma oran karnaa tee waa ceeb weeyaan waa loo bareeray waxa halkaa ka cad boolisku ninka booliska maamula inaanu sharciga dadka ugu cadaalad sameynayn way caddahay waxaan ku noqonay oo aan ku noqonay taliska CID-da markasta waxay noo sheegi jireen inay bari gelinka daba soo qabanayaan mar laba saddex afar shan midna ma aha intaan aanu ku noqonay intaaba taliyaha CID wuxuu noo sheegay inuu soo qabanayo oo qaar ku taagan yahay waxaan soo ogaanay inakaasi jufada uu yahay inaan loo soo qabanaynin inaka Hargeysa degan ee la aqoonsan yahay ee adeerkii loo yeeray walaalkii loo yeeray ee su'aalo lagu weydiiyey ee la yiraahdo ninkaas ka sugana ee la hadda la soo qaban laayay war waxaan u aragnaa inaan sharciga loo sineyn sababta sabab kale loo soo qabanayna ina jirin waxa godmado ku dhacaysta dimuqraadiyadda Soomaaliland in cidda ka soo horjeeda kulmiye ama wax ka sheegta in isla habeenimada laba diblo loo soo qabto cidda iyaga ka dacwoonaysa ama taageereysho ka dacwoonaysa ama kulmiye dhexdiisa ka dacwoonaysana inaan loo dhaqaaqin waa kan iyo kanba waa muwaadin booliskuna uma daba u dhex waxaan taliska booliska ogeysiinaynaa inay joogi doonaan horena ay u joogeen intaasoo dowladooda ay dalka soo mareen noocan ay u shaqeynayaan noo cidda dowladda u shaqeynayaan ay ahayn waxa dhacday oo habeen madow lagu qaaday oo taliyaha boolisku amarka wuxuu lagu qaaday afhayeenka xisbiga iyo xogeyaha guud ee xisbiga dhaliil ay ka sheegeen xukuumadda kulmiye waxay wax ka qaban laayahay oo nasiib darro ah nin dil ku hanjabay inuu magaalada Hargeysa dhex maray oo la aqoonsan yahay hol la gartay sawirkiisa waxaan maanta sheegaynaa
هذه أي سيدا أقول لك سياح بدل إنك شرعي جوهر كين وعيان وحنا هنا سوريديسي وحنا هنا هل مكسو شيء ده وما دعيا لو بدأ دونا يوم وان صوب بديك تونا تحسنا فرحه ما يكون نقطة تهكر كان يوم مطر وحن مر لبعض يمر صد حد وقع لنا إن سيدا أقول لك سياح بدل سوافشران هذه سوافشر وعيان وما ترى صوب بديك تونا عنو